duqa magaalada Burco xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa xarunta gobolka Togdheer ee Burco ku soo dhaweeyay Sir Gavin Williamson oo ah mudane ka tirsan aqalka House of Commons ee baarlamaanka Ingiriiska waxaana wafdigan ku helinayay danjiraha Soomaaliland u fadhiya dalka Ingiriiska gudoomiyaha guddida tamarta iyo saraakiil ka tirsan xafiiska wakiilka Soomaaliland ee Ingiriiska xildhibaan Gavin Williamson oo had iyo goor u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland maalmihii u dambeeyayna ku sugnaa dalka ayaa booqday xaruntii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga jamhuuriyadda Soomaaliland 18kii May sanadkii 1919kii sayladda xoolaha nool ee magaalada Burco oo ka mid ah suuqyada xoolaha kuwa ugu waaweyn geeska Afrika xarunta jaamacadda Burco dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo uu hirgeliyay Jarmalkii Galbeed horaantii 6-meeyadii dugsiga Sheekh Bashiir oo ka mid ahaa goobihii waxbarasho ee ugu horreeyay ee uu Ingiriisku ka hirgeliyay Soomaaliland iyo gegida diyaaradaha ee magaalada Burco booqashooyinkaas kadib gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo duqa magaalada Burco Cabdirasaaq Axmed Cabdi iyo xildhibaan Jaamac Abakar Dubbe oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo laga soo doortay gobolka Togdheer oo halkaas hadalla ka jeediyey ayaa soo dhaweeyay xildhibaan Sir Gavin Williamson waxaana ay ku ammaaneen dadaalka uu geliyo doodaha qadiyadda gooni isutaagga jamhuuriyadda Soomaaliland Gavin waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawoo gobolka Togdheer gobolka Togdheer oo amni iyo nabadgelyo ah gobolka Togdheer oo runtii taariikh fac weyn ku leh jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan xarunta Burco waxay ka mid tahay degmo